iyadoo horaantii bishii Oktoobar ee sanadkan oo xisbiga himilo qaran u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka dacwad ka dhanaa hay-adda duulimaadyada rayidka ee dalka ayaa maxkamadda sare ee dalka waxa ay maanta u fariisatay dhageysiga dacwadan. dacwadan ayaa la xiriirta go'aan ay hay-adda duulista ay ku joojisay duulimaadyada aadaya magaalada Kismaayo dabayaaqadii bishii Sebtembar ee sanadkan. go'aankaasi ayaa hor istaagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed inuu u duulo magaalada Kismaayo si uu uga qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. garyaqaanka guud ee dowladda oo matalaya hay-adda duulista rayidka ayaa maxkamadda ka sheegay in dacwadan aysan ahayn mid maamul. go'aanka hay-adda duulista oo quseyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo dadka shacabka intaba. waxa uu sidoo kale sheegay in abuukaata Jimcaale uusan xaq u lahayn inuu u qarameeyo xisbiga himilo qaran maadaama uu yahay shaqaale dowladeed. marka dacwadani waxay ahayd haddiiba ay dacwo jirto inay shirkadda iyo u dhexayso hay-adda dadka baraaydka ahayd dan aan toos ahayn ayay kuleeyihiin mataqaanaa duulimaad, waayo hay-addu lama macaamisho rakaabka ee waxay la macaamishaa shirkada. marka waxaan codsanayaa go'aankan go'aan maamul maahan in mataqaanaa oo qaar ayadoo cadaaladda la eegayo, sharciga maamulka dalka la eegayo, maxkamaddu ayadaa nooga aqoon badan in go'aankan uusan haba yaraatee buuxin shuruudihii go'aanka maamulka. abuukaata Jimcaale uu doodaya xisbiga himilo qaran ayaa dhinaciisa maxkamadda ka hor sheegay in dacwadan ay tahay mid maamul oo dhibaato kala duwan u geysatay muwaadiniin Soomaaliyeed. haddii qaraarkani uusan ahayn qaraar laga dacwo karo qaraar maxkamadeed, qaraar ma jiro. haddii qaraarka u quseeyo shirkadaha, ma saameynayaan muwaadiniinteena, ma saameynayaan shacabiga Soomaaliyeed oo laba maalmood u fadhiyay inay diyaaradda raacaan oo 12-ka goostay tigidhada, 12-ka la xireeyey subaxnimada hore, body bag goostay, boorsooyinkooda la xireeyey, u fadhi inay raacaan qaraarka soo saar waa lagu fuliyay. garyaqaanada maxkamadda oo dhageysiga labada dhinac kadib dib isugu laabtay ayaa soo saartay go'aana in dacwadan ay tahay mid maamul maxkamaddana ay qaadi karto. sidoo kale waxaa dacwadda laga reebay abuukaata Jimcaale, waa kan guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka garyaqaan Baashi oo go'aanka ku dhawaaqay. shawrkaa kadib maxkamaddu waxa ay go'aansatay labada qodob ee hore, dacwadan inay tahay dacwad maamul, islamarkaana uu jiro qaraar maamul oo laga dacwoon karo, waxayna go'aamisay in loo gudbo duluuca dacwadda. marka qaraarka hoosoodaagaasi uu soo jeediyey garyaqaanka guud, maxkamad waa diiday. ishortaaga labaad ee ah inuu yahay Jimcaale shaqaale dowladeed, isaguna uu qiray inuu ka tirsan yahay shaqaalaha dowladda kuna jiro bayroolka dowladda, maxkamaddu waxay go'aamisay in Jimcaale laga joojiyo ka qaybgalka dacwaddan, isla markaana dacwoodayaasha ay difaacaan qareennada kale ee haysta wakaaladda gaarka ah ay ka haystaan dacwoodayaasha. marka waxaan u gudbaynaa duluucda dacwadda Jimcaalena dacwaddan waa ka baxaya. wamahadsantahay. ugu dambeyn markii dib la isugu soo laabtay ayaa qareemada u doodaya xisbiga himilo qaran waxa ay maxkamadda ka codsadeen in dib loogu dhigo dacwadan si ay u soo diyaar garoobaan maadaama xubin muhiima uu ka baxay garabkooda. waxaana arrintaasi ogolaaday garyaqaanka guud, taasi oo ugu dambeyn maxkamadda go'aamisay in muddo 5 bishood dib u dhigto dhageysiga dacwadan. maxkamaddu iyadoo tixgelinaysa soo jeedinta qareennada dacwadaha ay ku codsanayaan in dacwadda muddo dib loogu dhigo si ay usoo kordhisaan qareennada u doodaya dacwoodayaasha iyo aqbalka garyaqaanka guud inaanay waxba ka qabin haddii dacwadda dib loogu dhigo, maxkamaddu waxay go'aamisay in dacwadda dib loogu dhigo in muddo si ay usoo gudbistaan qareennada ay usoo kordhistaan, waxayna maxkamaddu siinaysaa muddo 5 maalmood ah inay kusoo dhammaystaan hawshiinaas. maxkamadduna waa xirantay. maxamed cali wehliye, universal tv, magaalada muqdisho.